ganacsade daahira cali galaaf oo deggan oo waddanka kuweyt ah ayaa qalab caafimaad oo casri ah waxa uu ugu deeqay cisbitaalka guud ee magaalada dhahar sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga axmed deeq maxamuud. 20 sariirood ee lasoo gaarsiiyey cisbitaalka dhahar ayaa ah kuwa uu baahi weyn u qabay xilli xanuunka shuban biyoodka daraaddii dadku ay la jiifeen dhirta hoostooda, taas oo ay ka yaraadeen dhulkii loogu talagalay in la jiifiyo dadka, gaar ahaan waararka. 20 sariirood ayaa waxaa ku soo deeqay qurbajooga Daahir Cali Dalaf oo ku magacdheer Tulid, joogana waddanka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Kuweyt, isagoo u soo wakiishay qaar ka mid ah eheladiisa ku sugan degmada Dhahar. Maanta oo liisoon lagu joogo goobta caafimaadka cisbitaalka Dhahar, halkan waxaa inoo ka muuqda sariiro 20 xabo ah, sariiraha ninka soo gudbiyey marka uu arkay baahida ka jirta cisbitaalka iyo in uu galay cudurka la yiraahdo shubanbiyoodka. 20 xabo waxaa soo dhiibay Daahir Cali Dalaf. Marka uu arkay baahida loo qabo amase aanu u gudbinay annagu sariirta, waxaa sariiraha nagu soo gudbiyey itin loo dhinacayga fadhiya oo adeerkii isaguna u gudbiyey. Waxaan leenahay Daahir, aad baad u mahadsan tahay adigoo Kuweyt jooga, maadaamaad xiriirkii shalay iyo isbuucan socday aad ku keentay 20 xabo. Waxaa lidda ninkii wax yar ku siiya, wax weyna ku siiya, aanu kaaga gudoonay. Halkan waxaa fadhiya maayirkii, xaraha, suduwihii, agaasimihii cisbitaalka. Xilli uu yahay xilliga kani, xilli uu loo baahan yahay, wax walba baahi baa lagu qaataa. Waqti aan loo baahnayn sariiro badan way jirtay. Maanta waad aragtaan cisbitaalkaas dhirtii hoostoodii ayaa dadkii joogaan sariirihii oolaa oo 40 xabo ah. Markay buuxsameen joodariyadii baa dhulka hoostooda yaalla. Joodariyadii iyo faleembihiina way isgaari waayeen. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maantana dee Ilaahay baa mahadda iska 20 baa noo yaalla. Dee galabta waa dhiganaynaa. Daahirna waxaan leenahay wax khayr qaba Allaha kugu bedelo. Raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaan la wareegaynaa 20 sariirood oo ah maamulka caafimaadka iyo suduwaha caafimaadka. 20 sariirood oo ka yimid Daahir Cali Dalaf. In dhowe shuban baa ka jiray xarunta degmada Dhahar. Baahiyo badan baa soo baxay oo aan awel hore u jirin. Marka dadkii hadda dhulka hoosta ay jiifaan, waxaan la oran karaa qofkii ugu horreeyay kasoo jiway waa Daahir. Inta kale wax soo wadaana insha Allah waana soo gaarsiinayaan. Inta isagana Ilaahay ajir ihsaan halka siiyo. Sariirahan muhiimka ah uu halkan mataqaanaa uu kadib markii uu ka dhiidhiyey soo diray ninka la yiraahdo Daahir Cawad Cali Dalaf, iyadoo jirto baahi aad u weyn u jirtay dadkii uu banaanka jiifay, isla markaana markii uu helay message, markuu helay mataqaanaa message-ka helay in markiiba uu ka jawaabay, isla markiiba uu dhiidhiyey oo dadkiisii u keenay 20 sariirood. Waxaan ku sii aadaynaa sida uu Daahir oo kale uu u dhiidhiyey oo markiiba uga jawaabay, oo isla xalay baa hawshan baan u sheegnay, process garaynay, isla maantaba waa keenay. Marka qurbajoogta kale waxaan ka rajaynayaa iyaguna maadaama ay baahiyo badan jiraan sida ambalaas oo kale, oo muhiima inay waxba kuma aha inay ambalaaska iyaguna kusoo daraan iyo wixii kale oo iyaguna keeni karaan. Halkan maanta waxaan kula wareegaynaa annagoo ah dadweynaha degmada Dhahar iyo madaxda caafimaadka, deeq uu noo soo diray walaalkeen Daahir Cali Dalaf oo runtii ah muwaadin ka daqmaday dhibaatada hadda waddanka ka jira oo shubanbiyoodka degmada Dhahar. Runtii sariirahan ka hor magaalada dadku waxay jiifeen dhirta hoostooda iyagoo furshaan iyo qaybtooda xataa karaatiin ay ku jiifeen gadaadkii markay ka bateen shubanbiyood deegaanka ka dhacay darteed. Waxaan leenahay meesha ka soo saadhay Ilaahay khayr ha kugu bedelo. Anagu ku hadlay magaca degmada Dhahar, guddoomiyaha degmada Dhahar. Halkan joognaa waa cisbitaalka degmada Dhahar. Maanta waxaana soo gaaray 20 sariirood oo lagu wareejiyey suduwaha caafimaadka iyo maamulaha cisbitaalka. Sariiraha waxaa soo diray ninka la yiraahdo Daahir Cali Maxamed ama Daahir Cali Dalaf oo ku magacdheer Tulid, meeshu ka soo saaray. Ilaahay wax wanaagsan ha ugu bedelo baan leenahay. Xilligan waxa mooda xilligii ugu baahi weyneyd cisbitaalka ugu baahi weynaa sariiraha inay ahayd. Sariirada labaad oo marka laga hadlo cisbitaalku ambalaas ma leh. Ambalaaska haddeer aanu haysano waxaa soo dirtay wasaaradda xanaanada xoolaha oo kusoo deeqday markay ogaatay baahida ka jirta ee ambalaasta. Dadka deegaanka u dhashay waxaan leenahay war ha laysku tashado, oo ha laysku tashado dal iyo dibad, ha laysku tashado aynu helno wax baahideena daboolo. Number one ambalaas. Marka labaad aynu helno waarkii la dhigi lahaa dadka markii bukaankaasoo kale aynu ku yimaado. Ilaahay aynu ku keeni baan leenahay. Kan hadda haystana Ilaahay naga dulqaad baan leenahay. Laakiin in laysaga sii
مر والبابا لوسي هبور صدوي وحكي استوجرة وحكدي ما واركي تذكر هذا ركتان تي في كذا من دير توسط دي بالك مركي قريه قادوا يين سرنا هن أيها كسو بيجم يا حلي باهو إن كشرتي عصبة الكدهر أحمد أغم حمش أخمدر سومالي كيبل مقالة الدهر